بسم الله الرحمن الرحيم سيدا أن لا سعنا شلي وحا كدا أي روب آدي آدو وينو الدبيل وطا دقمدا سلح لي يهري رهيدا الحمد لله رب العالمين إن إلهي نمعدي سي روب كي نوشبي لكن أرنتا سي شلي تو وحا إدباتو وينو كين ستي مغالا دي سلح لي ورنتا إسامين آدي آدو وين أي كويالتي قريب بدن أي دومين dad badan ay hantidoodii dhibaato ku soo gaadhay sida aan xogta ku helayno 29 guri ayaa ilaa hadda wararka hor dhacay ay sheegeen inay dumeen oo ay 22 ka mid ah guriyo daara ay yihiin 19 ay yihiin guriyo sandaqada halka 28 gurina ay yihiin guriyo guriyahan basas kale dhahdee dadka danyartay inta badan ay dhistaan run ahaantii waxaan baaq u dareenaa xukuumadda inay arintaasi si degdeg ah sidii wax looga qaban lahaa ee gurmad dadka loogu fidin lahaa loogu naxariisan lahaa in laga shaqeeyo oo lagu dadaalo way noognahay dadkeenu waa dad aad iyo aad u taag daran waa dad marka ay dhibaato timaado aan awood haysanin ay kaga badbaadaan waa dad aan kayd lahayn waa dad aan dhaqaale buuran oo ay ku badbaadaan lahayn wixii yaraaya ay muddaday isu geygeynayeen ay isu kabkabayeen ay noloshooda ku dhisayeen qofka marka ay dhibaato ka soo gaadho waa marka uu dawladnimada iyo gurmadka iyo dadkiisa u baahan yahay marka runtii xukuumadda waxaan baaq dheer ugu jeedinaynaa in arintaasi degdeg ah ay u tagto meesha uu soo qiimeeyso dadka wixii gargaar degdeg ah u baahan waayo markii dadkii guryahoodii dumeen amaba guryahoodii jiingadu qaaday waxa ku dhacaya markiiba inay noqdaan dad barakacayaala oo dabada jooga oo laga yaabo in wixii yar ay guriga u yaaleen ay ka baabeen oo roobkii ka qoyay oo ka xumaaday marka sidaas daraadeed dadkaasi gargaar degdeg ah ay u baahan yihiin oo raashin iyo cuntooyina sidoo kale waxa u baahan yihiin gargaar ah sida ay arintaasi uga soo kaban lahaayeen marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah arintaasi ay uga hawl gasho ay dadkaasi taageero u gaarsiiso qiimeyn rasmi oo dhabana loogu soo sameeyo dhibaatada halkaa ka dhacday iyo saameynta uu ku yeelatay shacabiga degan degmada Salaxle sidoo kale waxa aad iyo aad muhiim ah sidaan la soconno isbeddelka cimiladu meelaha uu saameynta ku yeelanayo ayaynu ka midnahay sida ay daraasaduhu muujinayaan daraasaduhu waxay sheegayaan in laga yaabo roobabka noocan oo kale ah dabeylaha wataa inay deegaanadeena ay ku soo noqnoqdaan marka xukuumadda waxa looga baahan yahay in arintaasi laga gaashaanto wixii tamarteena sidii dadka marka ay dhibaato timaado gurmad degdeg ah loogu gaarsiin lahaa loo sameeyo waayo sababtoo ah hadii aan waxa laga yaabaa inta la soo xamxamanay gurmadka la soo wado dadka qaar inaanay inay noloshooda xataa khatar gasho marka arintaas aan maanta ka hadlaynaa xukuumadana waxaan u soo jeedinaynaa arintaas in si degdeg ah oo dhaqso ah wixii dadka la gaarsiin karo loo gaarsiiyo xaaladoodana loo qiimeeyo sidoo kale dadka muxsiniinta ah ee ganacsatada ee reer Soomaaliland waxaan u soo jeedinaynaa arintaas wixii ay ka geysan karaan ee tamartooda inay ka geystaan insha Allah Ilaahay baan dadkan u baryaynaa inuu Ilaahay masiibadaasi maxaan ku dhahdaa wixii ay kaga soo kaban lahaayeen iyo ciwadkii u siiyo salaam aleekum sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi wax la dhiga caynkoodi shirkad ku aan baxday shaqaalo loo carbiyay howl waqti cayiman ku idleeya awood construction company ajiib maaha waa ajaayib haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda calaacalka joogtida qoyska ugu aqalada ajiib eesh calaa dhismo 4 bangalo 4 plot nus plot masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi carruurtaada ku casuu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cunta ma awood construction company ku diyaar waxaa cayrad aluminium agab furniture ku intira sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis aan walba leh u doona awood construction company alla yaa xisay makiinada jaajir u qoday cadad walba oo aad dalbato awood construction company uu kaale laazim waa culays gaadiid ku cilbax laga caawo iska rogo ka dalba awood construction company aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaalaa awood construction company agagaarka inay abdilne maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhi taleefannada shaashada hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxa ku farayaraystay awood construction company لو قابلت لك الطلبات هاي شركاته